degan todobaadka dhaqanka Soomaalida ee London waxa weynaad u qiimo badan waxaan ogahay dadku waxay la kala socdaan barnaamijyada sidii kala duwan yihiin galabtii bay noo soo bilaabmaan laakiin qolba waxay u timaadaa mowduuca ay doonayso inay dhageysato marka mowduucani oo ah kii caawin ugu dambeeyay waa kuwa ugu qaalisan ee sanadkan sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inuu Boqor Ahmed inoo yimaado waxa aan caawa inoo hagaya oo habeenka mas-uuliyaddiisa hayaa Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed Rashiid Garweyne Rashiid odaygii Rashiid uun maaha laakiin marka halkan kayd la joogo waa odayga rasmiga ah ururka kamida boordka kamida asaasayaasha kamida ilaa maalintii u dhaqaaqay dadka garab taagna Rashiid waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka faa'iidaysto sheego in maanta aan shaacinay buuggiisii qaran iyo qabiil laba aan isqaban waa buug aad u qiimo badan maanta la shaaciyey insha allahu sabtida ayaynu soo bandhigaynaa mowduucaasina xidhiidh buu ka soo gelayaa intanaynu ku wada hadlaynaa marka kamay cid kaga habboonaan lahayd maanta ma jirto in uu inoo daadihiyo Rashiid isaga inoo sheegi doono habeenku siduu noqon doono sida loo kala horeynayo iyo wadahadalka uu boqorka la yeelanay iyo ciddii ka dambaysaba ila soo dhaweeya Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed Rashiid bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sida uu jaamac sheegay caawa waxaynu halkan kuhaynaa barnaamij gaar ah oo aan hore u soo marin madashan hawshiisana ay caawa inoogu horeyso waa arrin aada u culus waana arrin aynu wada leenahay gidigeen waa arrin mujtamaceena la xidhiidha haddaynu soomaaliba nahay sidaynu u dhannahay wayna la xidhiidhaa mas-uuliyaddeedana waynu wada leenahay waxa weeye mushkiladda dirsooca dadka la yidhaahdo gabooyaha iyo inta la midka ah waa taariikh barmadowa inugu taala dirsoocaasi in aynu dhaqankaa bedelaana waa waajibina saaran ma aha dadka magacaa leh oo keliya cidda u xil saaran in ay u halgamaan ee gidigeen inay qadiyadda ka halganno ayaa inugu wada waajiba ilaahay hortiisana waa waajibina saaran wey nasiib wanaag caawa halkan inala jooga oo sharaf weyn inoo soo jiiday runtii Boqor Ahmed Iman Warsame boqorka dadka aynu ka hadlayno isagaanaan rabaa caawa inaynu kala sheekaysano qadiyadaas arintaas aynu ka hadlayno isagaa si fiican inoogu sharxi doona anigu su-aalo koobkooban umaan hor dhigayaa marba dabeedna isaga inoo jawaabta isaga idin siinaya marka aynu isaga ka dhammaysanno waxaan jeclahay intaynaan wax kaloo dhan u gudbin cumar salaad cilmiyo halkan inla jooga ayaan wakti yaroo kooban shan mirir qiyaasta siinayaa inuu arrintaa isaguna kelmad ka yidhaahdo waxa inoogu xigi doonaa oo aada u muhiima oo arrinkan qayb muhiima ka qaadanaya Faarax Axmed Cali Faarax Gabooye waa nin sheeka qoraa ah waana nin maansayahana kanadu inooga yimi ururka yagan kayd wuu ku xidhan yahay buug feerka Hargeysana wuu ku xidhan yahay hidaha iyo dhaqan ururka muxuu ahaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa laba tixood
oo aad u qurux badan oo idin taaban doono ayuu halkan inooga soo jeedin doonaa deetana halkaas aan ku khatibi doona hibo ayaan iyadana u ereysiin doonaa hadii la yiraahdo su'aalo wixii markaa la xiriira ama commentis aad sheegaysaan waqtiga hadduu inagu intii inagu simo waqtigaaba inagu soo xiriiri noqonayee ayaa deedna inoogu xin doona inu ku khatibi doona hadii la yiraahdo waxaan halkan ugu yeedhayaa Boqor Ahmed inuu halkan kursiga nagtayda soo fadhiisto oo barnaamijka inoo bilaabo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Marka ugu horeysa intaanan wax kala weydiinin Boqorka, waxaan jeclahay inaan su'aasha u horeysa isaga ka dhigo. Boqor Mar, marka ugu horeysa waxaad samaysaa si kooban su'aasha ah Boqor Ahmed waa kuma looga jawaabo waxoogaa taariikh nololeedkaagii iyo boqornimadaada iyo halkay ku abtirsanaysa iyo goortay timi. Intaa horta bal marka ugu horeysa aan ku weydiiyo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركو هوري شرف بي تهي إن المانتا سوفر إستو بيسكن أي قد غي سنية نما بي قصور چيدان أقوي آندي أبو آندي فنانين تي سوماليات ميرول بي كي ماتا مانك شرف بي تهي مرلوات mar labaad waxaan xaggan intaanan gelin su-aashii weydiiyaan uga mahadcelinayaa Somali Wigs oo ii suurtagelisay ilaahay inta ka sokeysa inaan maanta miiskan la wadaago abwaaniinta iyo fanaaniinta way ugu horeeyaan ayaan iyo jaamac iyo howlwadanayaasha Somali Wigs oon u arko Somali Wig inuu yahay xalay toole markii xitaa aan daawaday ilaahay u naxariistee abwaanadii iyo fanaaniintii inaga geeriyooday iyo halkaa nin walba taariikhdiisa sawirkiisa lagu soo hayo aniga xusuus gaara igu reebay sida ay maanta wixii taariikhdii luntay ee Soomaaliyeed siday u ururinayaan sida ayna qabiil ama qabyaaladda Soomaali maanta meel walay joogaanba dib u dhigtay ee baabiisay iyagu ka nadiif yihiin oo cid wal oo maanta Soomaaliyeed aan reer u eegeen aan u eegeen ma ogtahay wax kale ka gudanaya waajibkooda waan ugu mahadcelinayaa ilaahayna ka saysiyo waxaa tahay raacdaa rashiidow anigu waxaan dhashay 1960-kii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa iskuulkaygii hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa anigoo yar ayaan moogtahay shaqo ka bilaabay Berbera waan ka soo dhoofay Sacuudi Carabiya ayaan ilaa muddo 30 sanadood ku dhowdhow ka shaqaysanayay oo businessman ka ahaa markii dambe haddana dalka Imaaraadka ayaan u gudbay oon isagana ka soo shaqaynayay maanta magacan iyo titilkan aan sito waa magac aabahay aan ka dhaxlay markuu dhintay ilaa naxariis janaasiye oran jiray Waasima Warsame Madar imika ilaa muddo 12 sanadood ah ayaan ku jiray ama magacan aan xambaarsanaa magacana waxaan u qaatay wadantaydii ma ogtahay uga tegay shaqooyinkaygii sidan Soomaali iyagana wax ugu qaban lahaa beeshadan wax ugu qaban lahaa oo waxa rasuulku wuxuu raacay salaatu wasalaam walaalkaa hadduu gardaran yahay inuu heli haddii laga gardaran yahay uu heli dhibtan anaka na haysataa ama Soomaali naga haysataa dhib anaka nagu gaara maaha waxaa jira walaalaha iyaga aan wadanka ku wada nool nahay ilaahayna bugcad nagu wada abuuray Soomaaliyeed iyaga qudhidooda khatar ku jira
iyaga ku dhidooda dambi ku jira inagu dad muslimaannahay qofka muslimka rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam walaa ninka muslimka ama qofka muslimka waxaa shar ugu filan walaalkii muslimu xaqiro marka aniga oo ka duulaya inaan iyagana u nasteexeeyo dhibtan ay ku kacayaan ama dembigan ay ku jiraan ay anaka nagula kacayaan labadaayadaba dembaa ugu jirta annakuna waxaanu nahay dad iska moogtahay dee la dhibaateynayo nin la dhibaateynayo cuqdadaysana sida isaga ku dhidiiso oo janno ku gali ilaahay baa og oo nin cuqdadaysano waqti walba marka taariikhdeedu waa taa rashiid si fiican baad u dhigtay sultaan boqor waxaan uga gudbayaa tuyaro iyaduna kooban oon jeclahay bal haddayadana inaad wax ka taataabato intaynan mucda hadalkeenna u gudbin waxaan hadda ku weydiinayaa waxaa had iyo jeera la layidhahdaa dadka laga tirada badanyahay ayru maqallaa oo lagu celceliya dadka laga tirada badanyahay mar walba dadka laga tirada badanyahay horta miyaa laydinka tira badan yahay maxaa ka jira arrintani waa arrinta cusriyadda ku saabsan cidna tirisay may jirta yaana tiriyey cidna tirisay annagu waxaanu qabnaa inaanu nahay dadka soomaaliyeed ugu tirada badan minority man in majority baanu nahay waxaanu nahay dadka meel walba degane laga helo imikaa soomaali kale iska daa somalilan lixda gobolba waanu degnaa ay soomaaliyana degan tahay dad waxaa jira dee gobol ama laba gobol aan ka badanayn marka anaka cidna tirisay ma jirto qof la xaqiraya amaba jiritaankiisa aan la ogolayn ama hadduu suugaaniyaan yahay dee suugaantiisa lama soo qaadanayo lama sheegayo hadduu tiro badayo tiradiisa lama sheegayo waa qof la doonaya niyadda laga diloo la xaqiro cid naga tiro badan ma jirto rashiido maraga laanka ahay maha somalilan oo dhani soomaali meel kastay degtoba inaad degtiin oo joogtaan waa run cid dadkan tirisayna ma jiro kolleyba taariikhiyan wuxuun baa dhacay sabab keentay in dadkani ay filqamaan waayahay waxaan uga gudbayaa su-aalaheenni muhiimka baan hadda u gudbayaa bal hadda mushkiladani wajiyada ay leedahay xag siyaasadeed dhaqan iyo dhaqaale iyo xanuunka ay dadkan ku leedahay dadkan kale ma dareemayaan qof aan weligiiba dab lagu dhijinay dabka wuxuu yahay xanuunkiisu waxay miyuu garanayaa idinkuun baa garanaya marna weydna waxbaad ka taataabatay mashaakilkaa ma garanaysaa dadka kan dhibaatada lagu hayaa waxa ay tahay iyo siday dhadhamayso iyo xanuunka ay leedahay halkaa inaad xoogaa ku hakataan jaa hadda xanuunka ay leedahay rashiidow waxaad ogaan lahay bal adigu laba saacadood midgaan lagaa dhigo lagure midgaan baad ya taasunbaad ota dareemi lahay xanuunka ay leedahay waxaa jira imika dee tadawar bay caalamku gaadheen waa la ogyahay imika haddii la yidhaahdo dowladda ruushka oo kale waxa loogu hanjaba ama eraan iyo cunaqabateyn baan idinsan xagga dhaqaalaha bal dad dhowr boqol oo sannadood cunaqabateyn lagu hayay oo xaggii guurka cunaqabateyn laga saaray xaggii dhaqaalaha cunaqabateyn laga saaray xaggii waxbarashada cunaqabateyn laga saaray xaggii bulshada la dhexgeliya cunaqabateyn laga saaray xaggii deegaanka cunaqabateyn laga saaray bal xanuunka ay leedahay bal adugu ii sheeg soo maa oo haddana nool annagu waxaanu qabnaa adduunka way ka dhacdaa dad bulsho ah oo moogtahay istikoora caalamka way jirtaa carabay ka jirtaa hindiyay ka jirtaa wax walbaoo ka jirtaa laakiin dad kale tikooraya waa ayo imika south africa dee waxaa laysku tikooraya waa kalar nin cad baa nin madow tikooraya oo midab buu ku tikooraya diin baa laysku tikoorayaayo gaal iyo muslim baa laysku tikooraya war ummad adigu aada ilbax u tahay aada wax u samaynaysid aada gudun u samaynaysid aada faash u samaynaysid aada kaba u toolaysid
adi hal ugu mirgeenaysid oo waxay soo saaro waxay haystaaba in jinaad uu ilbax u tahay oo haddana ku xaqiraya Soomaali baan aragnay nin isagu warshado u ah halkii maalgelin laga sameyn lahaa halkii magacooda hore loo qaadi lahaa oo haddana fursamada uu sameeyay bal midiba uu sameeyay muxuu neefkii ku gowracan dad muslimaan neefkii waxa waajib inuu ah de in la gowraco kabaad u sameeyay de nin cagaagani oo dibo mudilahayd dhagixi baa mudilaha kabiib baa u sameeyay warshadii adiga u ah adoo sameeyay haddana ku xaqiraya waxaanu qabnaa Soomaalidu tiyaanku waxaan ku tilmaamay magaranno dadka bilaadanka galay Ilaahay de waxbay aaminsan diin bay leeyeen diinta aaminsan waa diinta de Nabi Maxamed Cali Sallallahu Calayhi Wasallam inuu soo dhiibo diinta runka ma sheegiyaan dadnimada iyo bilaadnimadii oo Ilaahay wuxuu wala qad karamna bini aadam halkee in laga reebo anaka waa koobi bay leeyeen ayayna sameeyayna sameeyay marka leeyeen wana sabdiiban baati oo anaku waxaanu nahay dad xora oo fooqa oo laakiin idagu dad waxa tii nasab dhimana yaa sheegay nasab dhimka kitaabkay ku taala Soomaad garan abuuristii Ilaahay bay wax ka sheegayaan oo aayadihii Ilaahay bay bedelayaan marka anigu waxaan qabnaa war dambiga igu ku jiraan oo anigu kuma bijirno Soomaad garan waxa ka daran oo kale oo qof waxay nalay waa midgaan midgaankiiba haddana intay risa ku doontaan oo gaalo u yimaadaan ayay isdhiibiyaan ay leeyihiin waxaanu nahay reerka sidaasa waana la cadaadiya waana wakii waxa soo dhan ugu sameeyay ayaa isagii markhaati noo furayo gaal Ilaahay kama baqayo anakii naga maxsoonay walaalahay in la dhalanay anakii muslimka ahay masaajid ayuu haddana intu gaalo u yimaadu leeyahay waxaan ahay nin sidaasoo leegama guursado waa lay tikoorayo waa lay xaqiraayo marka wintu anaka hadana noo yimaada buu leeyahay abtirsiimadii ii qora waanu qorna haddaba nasabnimadu anaku waxaanu qabnaa inaan anaku gubti nahay inaan anaku nasabnahay inaad idu kulaan gaabkii Soomaalida ayaan qabnaa waxaa soo dhibay nagu hayaan markaabaan anu wax ficil ka qaadan wax argoosi aanu ka qaadan wax intiqaam aanan ku sameyn waxa kaloo jira Soomaali waynu ognahay intay dad dib u geystaan ay isqarxinayaan ay meena isku xirayaan waxa kama qayb galno uma niraacno maanta fursad ay sataane inta dadka gacsada u tagtaan Soomaali meel walba ku qarxiya taan Ilaahay baan kama galnay marka gobanimadu ama ninka nasabka sheeganaya ama kula landheera warana ka landheera maanta anagu in Soomaali gun yahay baan qabnaa iyagoo waxaa soo dhiban ugu sameynayaan wax ficil aan ka qaadan waanu samarnaa magacayaga aanu siinaa ku ceesha baanu raahnaa waxaanu ku sameynaa ma jirto rasiido si fiican baad runtii u tagay marag baabana kaaga ahay intaba haddii gobanimadu tahay dulqaadasho iyo waliba qof maalintaa kuu baahan ood gacan siiso hadday tahay deetaa idinkaale kan kale ee magaca waxaad u jilbilaad ugu maalin qura midgaan howo war waxay tahay arag hadalkaasi iguma cusba Allah yarxamu ilaahu naxariisto cumar dhuleh ayaa maalmaha amlaha ka mid a wuxuu nooga sheekeeyey sheeko wuxuu yidhi durcaan oo jooga buu yidhi ayaa mid igu jiri midgaan igu cahay markaasaan dhir baa xaqa hado labadee dhood ku dhuftay lismish joogay ayaa isku kaaya kaxayay buu halkii stationkii buro ayaana la geeyey buu wuxuu yidhi war maxaad ninkan u irbaxay kiba kan wuu irbaxay wiila dagaalamo war maxaad ninka ku gashay markaas demidgaan bii igu yidhi kii buliiska laftiisa baa ku yidhi abbahaye inaan tiinaba waxaa ku sameey oo miyaanad ahayn midgaan markaasaana wuu yidhi abbahaye inaan tibaad waxaa ku sameey barcad laba maalmood oo quraahow waxay teed ragtidii waa tan aad imika sheegtay oo waxa weeye marka magaca laftiisu ereyga midgaande waa magac uun xuruuftan afku ka kooban yahay buu ka kooban yahay laakiin marka macno xun loo yeelo ee lagugu xaqiro ee lagugu caayo ee lagugu takooro ee intuu sheegayeyba lagu raro magaca laftiisa
حنون بدن بين هذه فهمتي ان بلادا ورحمه واحد يدن حتى اكتا او ينا ادي لم فيما فكرتن حقي نقص وراح حقي كتي بعد حديد كذا تاريخات او اهرنتي ارين نكون كرتا ارين دودا بدن فوري كرتا او افكار كلا جديسن لغا سمين كرو oo dadka aqoonyahanka iyo taariikhyahanada taariikhda baara xilweyn saareysa in ay si cilmiya u baaraan oo arrinka laga daba tago si loo soo helo xaqiiqadiisa laga saaro malamalaynta haddana kolleyba laakiin afkaar baa jirta fara badan barta aad adigu qabto ama ay idinkuba qabtaan oo iyada lafteeduna wax ku oola oo meelaha la tix raaci kara ama meelaha la dabi geli kara ah barada iyadana inooga anigu waxaan qabaa un dhibtan maanta aanu tabanano ama ka jirtaa soomaaliya ama somaliland meesha doonaa noqotee waxaanu qabnaa inay dhibtan inooga timid inaan anaku ahayn dadkii waddanka loogu yimid ee waddanka lahaynanu nahay baanu qabnaa waxaanu qabnaa in waxaa eeg wax walba asaar bay leeyihin raad bay leeyihin la raaco raad bay leeyihin raadadkii baanu haynaayo cad waxa kuu caddaynayaa marka imika dowladda lagu soo qaado dagaal ee waddanka laga qabsado dadka waddanka laga qabsaday waa la qaybiyaa la haystayaal baa laga dhigaa awtaj qof baa in baa la geeyaa in annaka laba qof oo ilmaadeen rumaa oo laba walaal kala dhaleen ayaad arkaysaa midna in galbeed lagu hayo reer galbeed uula joogo midna reer beri uula joogo iyagoo ka faa'iidaysanaya farsamadii ay lahaayeen iminka markii uu burburay ruushku midowga soviyeti dee dadkii hubka samaysanayay dadkii farsameeqeyanka ahaa dadkii kale adduunku dhan baa boobay marka anugu waxaanu qabnaa dhibtan xaggay nooga timid inay ahayd in waddanka aanu ka talininay ama aanu kaga talino ma ogtahay dhib aanu kaga talino oo duulimaadana laga qaado xukunka ama si kale inaan dadkii waddanka boqortooyadii ka telin jirtay aanu ahayn markii naloo yimid ee nala qabsadeena qofba meel lagu xidhay waxaanu lahayn af anaku aanu leenahay noo gaara waad garanaysaan af aanu leenahay luuqad aanu lahayn baanu jirtoon leenahay luuqadaydii baa la dabargooyey ummad marka loo yimaadana waxaa laga eegaa ama raadkooda laga eegaa ma ogtahay luuqad anaf soomaaliga ahayn ayaanu lahayn tii waa la sii dabar jaray waxaanu lahayn dadkii waddanka warshadaha ka ahaa anagoo imika ujeedadan u soconay xitaa aanu dooninay mustacmarka iyo ingiriiska iyo dowladahaasi inaanu conversation weydiisano magdhow oo iyagu waddankaaga intay naga qaadeen dad kale u dhiibeen leanna waxaa la yidhaahdaa oo aad ka waraysaa rashiidow way oran jireen soomaalida qaarkood oo reer bini haashim waa carab bay ka yimaadeen anagu afrikaan baanu carab maanan ahayn waddankan anakana loogu yimid wayna dhoweyd soomaad garaan marka dee dadkan waddanka maanta ka talinaya qabsadee noo yimid dee waa dad dibadda nagaga yimid laakiin dadkii waddanka lahaa ee waddanka waxaa kale oo raadkooda kuu caddaynayaad ku garanaysaa dad hadday waddanka leeyihiin oy waddanka u dhasheen waxa maanta soomaaliya lagu sameynay kumay sameeyeen waad arkaysaa waddankii oo loo naxayn waddankii wax walba la baabiinayo waddankii wax walba la iibsanayo waa dad annakii waddanka lahaydna awood uma lihi inaan kaga celino onraano war waddanka noo daaya oo waddankii oo la baabiinayo soomaad garan ninka waddanka leeda waddanku u naxa soomaad garan waddankeeni soomaaliyeed hadday bad tahay hadday beri tahay cid ka naxaysa iyo cid kale marka ninku markuu muwaadin yahay etoobiya isbeddel baa ka dhacay waad aragto kabelkii baa shaqaynayay telefoonkii baa shaqaynayay
waxa shaqeynaya xafiisadii qalimadii baa loogu yimid bangiyadii baa loogu yimid Soomaaliyana meeshii doonaan ama Soomaaliland aan noqoto ama meeshii doonaan noqoto warshadii Soomaaliland la sameeyay ee sibirka inta la qaaday mishiinadeedii ayaa la geeyay diridhab warshada diridhab deninli oo waddanka u dhashay oo ciidda ku dhashay oo de waxa ma sameeyo marka waddankan anaka lahayn dhibtana waxay nooga timid de waddanka lahayn baana lagu xoogin la qaybsan ama magacay doonaa noo bixiyaan baana dhaweyd waxa jiray yaro kaftan aan ku daree masaajidka calimataan ee ugu weyn Hargeysa ayaa salaad baan ku tukanaynay salaadii duhur marka salaadii duhur ku tukanayna safkii ugu horeeyay imaamkaan galay marka aan ka yaro horeeyay ka yara qadimay safkii marka abuu yiri soo safkii inuu hagaajiyo inuu toosiyo marka abuu gartuu yiri soo daandii buu noqon marka abaan yiri tukii baan sheekh xaggoon ku sinnaan maynay dibi dibi ku sinnaan safkii horaan galay ee masaajidka marka uu yiri sow ina toosiya safka inuu hagaajiya anaa waa ka qadimay wuu arkaya markaa uu yiri suulta dib u yaro noqo safka inuu hagaaji waxaan sheekho ina tuki xaggan ku sinnaan mayna dibadda kuma sinnini masaajidka dhexdiisa uun ku sinnaan mayno marka masaajidka baxna dee ma sinnino waa kala gaar baanay waa laandheeri waxaanu kale laangaab marka xag ina tuki baana sheekh xaggan ku sinnaan mayna marka waxa weeyaan arrintan maanta jirta wax badan baa isbedelay maanta dadkii dee dibad baa loo soo baxay waxaan wixii samayn jirayna waxay ahayd ilaahay naxariistii jannaa siiyo anagoo da kulleyba soomaali wax walay nagu samaysaba ilaahu nagu jagmana ilaahu ka dhaafaan raana markaanu ducayno ma habaarno si ilaahay anakana xasanaad noogu bedelo ilaahu soo hadiyayo dembiga ka dhaafaan raana imakana waan wada cabfinaa ilaahu ka dhaafaan leena laakiin imika odayaashii hore way dhinteen imika dadkan ama qarnigan aan ku jirno wax weyn baa isbedelay cid walba garow siiyey ka bixinaysaa dee may dhici jirin inta maanta mikrofoon aniga xaggaa laysu laydhaa boqoro lay dhegaysto may dhici jirin beryo laakiin maanta garowshiyaa lay siinayaa waa laga garaabayaa waa lay dhegaysanayaa nin walbana uu ku xumiyaa arrintan dhacdadan rag iyo dumar marka imika waxaa rashiidow inalaha boonuun sidan arrintan iskaga kaashan lahayn aan u dabarsan lahayn sidan dhaqankan u baabi'in lahayn inakoon u kala hadhin imika dadka qurbaha jooga dee dhalinyaradan iyo hablahan yarari waxba kama garanayaan iyagu iba la yaabayinba dadkan nin reerka ayaga ayaa diri dhabo joogay markuu diri dhaba joogay baa wuxuu la sheekaysan jiray gabadh oroma gabadhii oromada ayta u tegeen bay yidhaahdeen faadumo innaka kula sheekaysana ma taqaana markaa way tiri maya markaa kula way midgaan midgaankii bay qabsatay ninkii baa u yimid markaa bay ku tiri abuu cabdikariin midgaan waa maxay markaa buu yiri midgaan nebigii maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay walaalahaayeen oy tiri ma maxamed rasuulullah ay tiri haa markaa bay jid baa qabsay tiri aabay duce markaa bay yidhaha waa been waa beentii waa beentii soo maad garan dee ma oga kanle waa beentii diintan islaamka in walaala lagu yahay innama almuminiin alikhwa buu ilaahay yiri soo maad garan markuunu leeyahay walaalaa nahay rasuulka oo eedhe iyagu waxay moodi inuu dembi gelayo kamuu xanaaqin muu oran midgaan waa sida de wuxuu inuu nebigii bay walaalahaayee midgaanka soo maad garan gabadhina ii duceydaas uba hayso si fiican weeye shanaade runtii waxa weeye maanta waa maalin kale waayo cusub baa la joogaa waayihii
وحكم وحلاج بدل لها أرين كان للسورين لها للسورين لها ما لو حكم بدل ما هو وقت جيل للسورين لها لا ترجع أيه وشوفنا ما لا فرق بدل مركزه فرصته وهذا أركي سنة ودات كيم كده ميركيس وده ديري لكن وحنا لنا تبقي سيدا يسكو ما بدلو وقت دير بوتي تمام سبدل كيس وقت دير بوتي تمام إن أي وتسمعوا إنه سورة نعيا كلا يسكب بدلو بهي هاي نعيا كلا وفر بدل يسكب بدلو بهي هاي قال هذا تكون يسكب بدلو بهي هاي تكون يسكب كلا يسوق لحجر بهي هاي قبيل لذا نقبل لذا كلا دجاني إن أنت كلا جوران مال والبمال لو ذا دجاني هاي النقطة أيو بهي هاي وحب رشادو إن يباهدو أيا لو بهي هاي مالها ندوني إن حكاوي دي وحوي وقت كان حدا وحلو بهي هاول عصبي لكلو وفرصة باجر تفرون تيبانس لا هاي فرصة داسي هدية إنه كريونه والله فرصة باجر تي بريت بقى إنه سبحان دوني رونا ودهلو ما دعيسو لكن وضع عصب أو وقت كستها قاعدة تلو جاري كرايا ما أنت فرم كرتا واسد أنا نقول سلا هاي الواحد ينقش يا كيسا وحياة بحد دمك عدد كتاد هذا مرك مركده وتسوق قاعدة إنه تذكي مك دميرك ودي نصون ورالي لكن وحياة بقى لو بهي إلا قبطو حق وحبر الشرع وتذكر وحبر الشدود سكول هذا سيدل ويه هاي وحبر شدي سيدل ويه هاي سيدل لو جد ده لاين يتذكر وحبر ثان حق إذا قالها بيسنسكي هذه يجرب تذكر وهم بيكو أدنى مو هاي دولة دنا هاو دوت مو هاي ما دي فين تاريخ جدا إيو يوم إلا قفر تم مو ها يا بيسنسكو دنا إنه رئيس لنقطه سمع الله ما كهذا يا بكو كلام لا وين دابين لكن إن يتذكر بيسنس جدا كلام إيه كلام أو waxbarashadii ay galaan ila heer kasta ay galaan caqabadaha kor imanayaana kulliba uu iska jira wax kor imanaya bal dhinaca hadda wax hoga ku hako waxa isbedelay bismillaahir rahmaanir rahiim kulliba rashiid waxa la yiri qof tii adigii waxba ku ogolayn kulliba dhinaca buu kaaga imanaya inta badan waxa yiraahdaan oo ay Soomaalidu tiraahdaa carruurtooda xuma baran waxay yiraahdaan salaada ma tukadaan oo diinta ku xuyeen Soomaad garan waa arrimaha ay kugu sii ligayaan dowladii Soomaaliyeed ogeyd ee awoodda ay lahaydeed ogeyd ciddad hoggaamin jirtay cilmi ku hoggaamin jirtay wax ku hoggaamin jiray ahaayeen تيه وطيه هاي تتشاهلينا خد منهن وقفكو مركو دوني ينو سوور وريغو ايو راد عروتو دو حمو بران وار عروتا ايضو وحبرشادو يكو صوردشان او سنعاد يكو صوردشان سوماد اركيميسي نين خير كايقا او توقسان ايا ميش دوني هاتشوغي ودورسيني اركيميسي Soomaad garan iyagu afirciira ayaa maskaxdu Ilaahay galiyay iyo wax laakiin ki jaamacadda noogu soo baxay PhD ga sitay maanta berigii hore ee Soomaali may ahayn qabyaalada maanta siday tahay berigii hore nin walba qoontiisu ku meel mari jiray laakiin maanta rag PhD sita ayaa shaqo la siinay dawladdu shaqo ma siinayso imiga dawladahan jira haddii tahay Soomaaliya farmaajo haddii tahay Puntland haddii tahay Somaliland dee wasiir ku xigeen ma dhaafno xagga wasiirada kala la siiyo kaayagii wax bartay ama master sitaa ama PhD sitaa dee cid waqti shaqo ma siinayso Soomaad garan waxa jirta xitaa rayiskii ka shaqeynayeen labadii reer ee lahaana ka hargeysa ugu la dheereysan ayaa raisintii furtay oo daaha dabadiisa isku ogaamiya oo is soo saareen oo xamaaro u dhiibta soo garan xashiishkii nagu caay jireen iyaga gura oo shirkado u sameysteen xashiishkii nagu caay jireen bulacadaha iyaga qaado baabuur bay u sameysteen waxaan ku yiri warde magacina qaata soo garan ila waxaan waxa nagu caayseen Soomaaha soo idu kul nalgameedan wareegin de magacina qaata oo tikoorka naga daayay
marka wax weeyaan war caruurteedu wax way barataa diin baanu barannaa maadi baanu barannaa laakiin waxa weeyaan dhaqaale waxaa dad kale dhibtan waxay kaga bixi karaan wuu aqoonayo dhaqaale dhaqaalihii dee mis samada ilaahay waxba kuma hayo intuu samada nooga soo dejiya dhayman meedhanayo ma ogtahay ma ogtahay yaa iyo dahab inaanu guranno dee ku baxno laakiin maanta soomaali indhahan ku arkino dowladahan wasiir ku-xigeen noo ogoleen aan waddankii qaybsaday aan noo ogoleen inay kontraad yarna siiyaan inay mashaariicina siiyaan waxbana siiyaan yaa tuuti dhaqaale ku heli mayno waxa maanta loo baahan yahay maanta waa bislaadeen weliba maanta waxaan xaggan usoo jeedinayaa aqoon-yahanada xaggan fadhiya abwaanada xaggan fadhiya fanaaniinta xaggan fadhiya in pressure group aad nala sameysaan pressure groupka raggii dumarba leh ka hawlgala sidii cusriyadan loo baabi'in lahaa waa taas nin walba uu ka jawaabi doonaa waa su-aal waa codsi waxaan kaloon ka codsaninaa war taariikh baanu haynaa tikoorkan baanu haynaa tikoorkan buugaag baanu ka qorinaa in buugaagtaana maanta somali wegs iyo abwaanadan iyo qoraalayaasha xagga joogaana ay qacan naga siiyaan sidan u soo saar lahayn buugaag buugaagta waxaad ku darsanaysaana nin walba uu isaguna kusoo darsa buugaa oo u idiin furay sidii siinleydii oo kale nin walba dhinaca ka soo geliyay iminka waxaanu haynaa abwaano badan oo rag iyo dumarba leh fanaaniin badan oo iyagu gabaya ay arrintan kaga hadlayaan haya ayaanu ururinay oon buuga kusoo qorinaa waxaanu kusoo qorinaa dhibtan ma ogtahay boqolkii sannadood ee ugu dambeeyey nalagu hayay oo uu qoran yahay ayaanu kusoo qorinaa sidii qacanna looga siin lahaa qoraalkiisa iyo sidii qofkii u diyaara maogtay dar ilaahay ugu diyaara inaanu arrintaa wax ka qabano oo suurino inaan pressure group inta sameyno aan arrintaas gudiyo dibadba aynu maogtahay dagaal ka galno hawshaa ka galno taana waa codsi aan idiin soo jeedinino laakiin dhaqaale waxay ku xidhan tahay marka falaar baa dabada kaaga taalay taisha kaagata dabada kaaga taalay war nin jiritaankaagii baan ogoleen dhaqaale kama samayn karaysid rashiido dhaqaalihiina kuu suurtoobi geli maayo inaad haddaan iminka hudheel furano hudheelkii iyo wixii baa cusubada waxba nalaga cuni maayo soo maad garan bakti buu ku kariyey sideen buu yiri soo maad garan dameerahana lagu cunaya argeysi iyo waynu ognahay soo maad garan marka waxa weeyaan dhaqaalaha ha joogo ha joogo war wadoo aan bini-aadnimada ayadii iyo aan dadnimada ayadii inaan idinla siman nahay oo dad bini-aadana oo ilaahay abuuray oo koobi aanano ahayn heedhe hadaan arrintaa helno markaasaan dhaqaale samaynayna war iskuulkii caruurtii markaan gelin sabuuradda midgaan loogu qoro dee mid walba uu ka cararaya iskuulaanu isniri samaystaa daami baanu isniri ka samaystaa mareer mursar ayaa lacag noo soo qaaday waad ka wada warhaysaan markaanu dhammaynay iskuulkii ee deerkii dhammaynayna dhammaynay habeennimadii baa loola yimid sheewal oo lagu dumiyey waxaad dumisay oo mas-uul ka ahayd weliba wasiiraddii maatamaalida markaa waxbarashada ay samsam ayaa ina fadal la hadashay ina fadal markaan u tagnayn wuxuu yihi samsam baa tidhi iima diiwaan gashanay iska dumiya cid looma soo qaban 40,000 dollar baanu gelinay waxaad leedihin waxbartee iskuulkan daami ka dhisnay baa inta sheewa loola yimid baa lagu dumiyey iminka waxaad ogtihiin dhacdadan xanuun kale ee caalamka oo dhan maanta sidan ma ogtay ninkan turkiga lagu dilay ee adduunku waashay ninkii xamar lagu gubay isagoo cararaya horaa hargeysa dhowr jeerna loogu gubay oo sawiradoodii haynaa horaa dhagaxna loogu dilay cid ka hadlaysaa ma jirto iminka caalamka oo dhan nin lagu dilay safaaradda sacuudiga turkiga uu ku leeyahay ayaa adduunka oo dhan maanta gaaliya islaaman hadal haya dhacdooyinka nagu dhacay dee taa way ka xanuun badnaayeen wallahi way ka xanuun badnaayeen cid isweydiinaysaana ma jirto laakiin wax naga lumayaa ma jiro wax naga dayacmaya ma jiro ilaahay baa noo og
إلهي باو إلهي با عادلة إلهي با ملقيا قرية وحيد دعضا دعضي لكن أنا أقول كسا معنا إلهي سوق وحدون هيا دواء قفور الرحيم وشديد العقاب لكن دباطوي كان نقول دعاي وحل كوبي كريا معها مركا قف اللبابين أيو عد ولد وقبتاين تشيرين وهيومن رايتس حقوق دي سخلين ساينة تشيرين إما دولة انجريس وقت والبا انتا سمعا وما سوماليا كغادتا سوميل لامبا كغادتا بود لامبا كغادتا قريا الله لسا ولي ماان أرق قري للي يهي تدكا سبول كا رير كاو لس يقوم با اسكو قرقرو يقوم با يسيو مركانا كنو حرانون إذنك قريين حقا چنة دي كوية لانو موقتا كل ليبا كواني والي اسكتا قيائي ميل كفي عم با قريات كوه لسان والعبارة كوه لسان ورعمات دك دقين وحرانون عبادة سنة يسو إلهيون عابدا runtii waa arrin xanuun la weeye waxaan malaa u baahanahay hadda wixii hadda ka dambeeya inaan idinku soo wareejiyo idinka oo balwarkeeda waa maqlayseeni warna waa hayseeni faalle iyo su-aalba boqorku wuu inoo fadhiyaa aan marka hore laba qof ku hormaro oo aan mid walba wax yar siiyo kabacdina waxaynu gudbi doonaa qaybta tan ku xigta cumrow shan mirid markii aan maqlay caawey boqorkaale ayaan haweenkii furitaankaan imid haweenadii ka dambeeya ma imaan caawe markii boqorkaan maqlay baan imid waxaan u imid waxaan sheegi doono inaan imasha ka iraahdo hordhac yar horta boqorku hadalkiisa markaan dhegeysta waa nin muddo kara oo aada iyo aada wax u garanaya oo boqor istaahila nin social scienceka ragga weyrka ku ah wakis weber baa la oran jiray jarmal buu ahaa qarnigii labaatanan bartamihiisi meelaha uu soo baxay wuxuu yidhi awoodda waxaa la yidhaahda awoodda baawa cid keliya uma haysid waa qaybsanta wiilka geela la jooga gabadha ariga la joogta ninka madaxweynaha inta u dhexaysa midba inbuu haystaa ha kala bateene marka waxaan uga jeedaa kelmaddaas waxa aan soo wado anigu khibrad waaye aragnimo ayaa arrintan ka soo maray damiirka dadka bini aadamka ah waa nagu wada jiraa laakiin nina ilaahay wuxuu ku ilaamiyaa in wax ka qabto ninna waa iska yaraysta anigoo 13 jir ayadoo booma soo sheegaya meelo badan ka dhacay anigoo 13 jir oo geli jira ayaa wiil yarum loo yimida maxamed la oran jiray wuxuu yidhi midgaana geel caana iga sii geel u dhalay caankaas caruur lagu siiya laba arkaa leeyay marka kaygii waan arugaal kaygii waan ugu lisa siiyey waa laygu karantiilay aniga isaga waa isla goodoomi waxaa la yidhi waa idinla legdamaya waa la legdamaa ciyaalka markuu caanaa kadib qofna legdamaa lagu ana taawan anaa kula legdamaya dibir bay ugu dhuftay meelo gagawaan oo kale cabaar waa suuxsana alla midgaan baa dinayay midgaan baa kaadkaado waan ka soconay gaalgacayaan tegay anoo 15 jira geeri geeri ka tegay marka meel dabaqa ayaa waxaa saaran nin dhar qurux badan qabo oo shaal laho cimaamada laho koofiyad qabo oo ninkaa ciise buubtaan baa la oran jiray dabaq buu saaray maryam warsane wuu weyn waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa idaacad b b c soomaaliya ka hadlaysa waa 19 meelood marka warna carabi baa ka hadlayaa sawtil carab waxaa la oran jiray uu dhegeysan jiray boqor kuweyt markii la aasaasayay buu wuxuu raacay boqorkii aasaasay sabaax alsabaax buu raacay raggii la aasaasay buu ahaa oo taliyaha ciidanka uu ahaa oo markaa meeshu buu soo qaatay galay soo degay marka ninkay hoos dhoogan yihiin korkaas ninku waa sixir midgaanku sixir badana bal wuxuu sii daynayo baanfiiri waxa hadal shumahaya waxa fafkaan la aqoono meeshu ka sii daynaysa waloo boqolaal buu hoos dhoogan markaasa waxaan ku yidhi war adinkaa midga ah
منك دارت أسعار وفوق أروح داس وحاس السنية أي الذي هو متجان أذكر وعقد أنا قلت هذا كان عايزا والله وكلنا ما وكسر عني نبي اللي حدنا كمان نقرأون هاي أو شيخة يا قبر إنه عروس ده عدان مدوان والله كعيب وحل هذا العيب أنا بمرك واقرأ وكسر اللي هو عندهم كوشس بنكاي يال بالا صدر وحلي ورف كل ده العام كوه كلام سمستي وكيل على سوق ورف لدى هذا وكعيرس قبلها قبلها وروح بضم في الألين يربوطن قبلها أيام كانت قبسين شر وركز على المتقام بولا السعودة المتقام بولا السعودة ورادين كان متقام تنا أشياء أورينج أقول أن وكسوك حمر ماشي لا ما يوم مركا أيوة على يدي قدومي قول وحاجة كاس مركا نين لورينج عمر حاشي ونارسة وهو لا تليانك ويارد ونرجعنا فهذا عمر حاشي وطعنا أبهدني وقول يحر لي رأي الرب وسيرة الرب ولا بردوا عنشي قرينا فادي قبرنا أنا الشيء يركب بروبوس قرينا نقطو سيرة مركا نين كيوا وحلا جود شغال على الصومالية حسب كيوا أنا ماشي وضع حقها قبل كاس كنت شغال على سوبر بسكريه ولا حكي نقض ولا خلي أدور ولا بقى يلا ولا وش هو نكية ولا حقدي متجمع بنا قدي ولا يحرب بنا قدي لكن مركي تما وش على دين وضد كورن ووفعنا هذا بدور بحنا ورحقك حنون زين بتوهية ولا اختره مركي سكرين يق يتوه الله في عنا منك بتجمع بما مركي تاسول هذا يا حي أحمد علي قال مركو عروس هي مريم المسلم والوقعي ضد كي عروس كي عمر وحوت ما يبغى كل شيء ودفاعي والوصفنا قصوك وعند تجي هرجيسة أيام ما وح كنا نقول شو كي قفت مركا نوح كده حلو هذا كده هذا أحمد علي قال أنكب العابي قبر خضرة وقرنيسان ومركا يزيس جرتي والسكول كجرتي ولن يردو ويز جرتي يا إذا عدت تقي جرتي أصلا إذا عدوا وابربوا كجري قولي يوي إسبامين وإنه وضوري إنه قرصده دمعي والوقع ومقالة دي أولا وابربوا حتى ساحبه دي ساعة مركا الوقعوا إهو يوائين أيان تربدوا يرو تقيت سيدي يعني ديارات ورغضنا وقروا بسيركي فرنشو حين قولنا شخصي أروس نحمر وصمه اللوزم. ننقل لجرادو شيخ محمد من الأورنجي شيخ عبد الله قدامي مضحكة ويلك يسي محمد وسكنتري قدكتا محمد وين سكنتري قدكتا يعني. أيها القبر استعلا هذا قبر يمرسوه والوقع والي هل الدلو وانو ياري أسكربان ويلبا ولس صندقات لو قلا يدير كور يجي اسكر مايري الى عليا الكاس متقن لو دينا شخصي لو دينا شخصي ان وحي يجي من منكي غبيو كو بدين يخرد قوي كنت نم بايتي وحي راه هل عاقل ملي انت على قولك الذي عاقل بلي افر عاقل بان اخرى ومسترد قدانا ودري ارغونا كونسل كدمي هرجيسة مشار روق ريكو كلام مشار كذا لايك الكازنا بتاسع قديا بمن كان بسوين شرير قديا دي أردنا ونقدر يشرينا وكو أطر رج دوركي أوينكي ما شغالي حزبي هنا أنا سوق على الكبير كسع وحن كرمير كتير ما وحن كإلا هرجيسين تنشوفي نينك اللي يرى هذا إن الدير اللي إنك قاعد يشروه قرن إنسان، حسين يوسف تربي، ونس زكاة إنترميديا دمية، دولة دوسو عسكري كها، وحق قرا هدا هو اللودي، ورك عشان يطوات كان قضي، ليسين قضي هربيسة، أيام شغالي كنترول وحول ما بحري، وحويس تعود وحول أنا
وعن قرع ده والدي ذي أنا اللي يود الصوت لو أعرف بسيه وعن يود عن غني أدرك بدين غني وسكتك نكي الله لنكي كفص ودعوه أول كيس قادم وعين شغاد عن قصار وعن الحرام سيدوكم يا الوري قول أنت الله ونحرزته نك اللي يرى هذا وعن تجي بوساسه يا سويتنا إنك وعن كتير قربان مرك وعيسى ودعوه إنك اللي هذا عبدي عمري راسه قاف عبدي متقان إنك هذا أصلا فنان قاف وين عادوا قوتها وحقوتها انت اصلا ربنا يكرمك ادي عبد العمر مهتسن هي ااا الهبه مياد سوى نسك كان داي واي واي هذا بعد وي دبه واي واي بقر واي كل واحد انا كغه بخايا تدبتن عيد والبوي أركتها، مركب واحد يدور عدل أمبيل وقاعد اللاين حكومة عندما نبغى نكون حكومة ناي، أن أمبيل لهاين، وعيدا نقد دعوة نون لا يهنا ينشرين، إذا أنت كبلا هذا كان مركو دمبي عقلوا أمي ونقلنا محكمة الله صاروا بدو ترسانا يا تبغى صنا لو حكومة أما حبس دائم بالليري أما سن بالليري حكم كانوا كل حكومنا هاي، إما كأني جو المهاي عند لا يكسير دلو تناو سير حكومي كوا أنا فك إيمان باسير حكومان، ويسو ماري سير حكومت، سو هذا كوا أنا فك با إيمان، موقت هاي ملا عند لا دولة كنت صنع ذات أي سو ماري سير حكومت، بالحكم كان يم عدالة بكو عدالة با معدالة درة عيد جروسية كبي حين يسمى رجنو عيد أمبيلا نقاط أنا ما قرر إنه تضم با تضم با أنت شيء اللقوح علي واللقوح قفلي عن تضنا حاجة سرون لوقت دادينا مفاتيح دينا لحبالو لسكير دي مال حاكي كي حاك حكومينا أولدين تي معاملة دي أولدين تي كيس كي أولدين تي عيد هدي حيت هذا الله يدور أمبيلي سوق هذا وفيل كاجلي هلي مايو وعيد ذوق الدعوة تانا مشر وبل كجر نقو حكم كعدي أنا أبي لقى قاضن لعين عدي شبين لهين عدي شيء الكل يحيي لقى شبين لها وبل سومالي كجر نقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي أديكات سو كله رئيس من غير سني مرك واحد نورت أدو سلام يا إذا كانت بندي سلام يا أدنا واحد نقوم هذا نقيا كيد يو يسومال ويك كنتي أرنتن أي كصادر تيوي
كل وحيالها أي سوكر دي سنة كستبوي ونكسين لكن أرين تنا عنو عن عاو يمي وأرين قف كستبوي مكائن ودري مكرنا ربت جرتا إن رنتي مدونين إن أسباب يوم حيكو تميين إنه آدو شرحنا لك واحد مهم حلك حلك مهمة كسؤال ويدين يا بقرك إن لكن واحد مهمة إنه قلنا محيو نقوان كرنا يقونا إن نقع عاوين كران تاسا ورتي مك مهمة أنا قوى حيلة هاي إن تلاذا إذا ورتوامي دوغو هرئيسة دين علومة وقتي قرآن كاية وحكستة كمهم سن كبه هو مهم وحكستة هو مهم لكن هرت قرآن كي يدين تبينوشي غيسين عن ضد كلاك لسعرين يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم مركا إنا إن هرت بالعلومة دين تلاغون نقضوا علومة ووين باتشوك تدلكي مالك استباتشوك إن أنت لما دايا لا يدها هذا سجوني أنت لوجو تضال يدها هذا. ده مساج تدي إذا كان مفاتيح دي سهية. إذا كان ملك استدين تك آخرية. ده مية إنه قلدنا مسا تذكر نجا قلدنا. هذه مركا إنه قط تذكر يذكر قلدنا. حق شرح له ذي إفريدي. وطوامد. طلبات مهم كاي وحويان مت سعرن دولدة. يعني مركا وحنو أرمهنو كلا أي مدن بولشدة وحنون بولشدات. حنوم كبر شدنا وين الدولد وحق قبطها. إما كذلك يعني نكون والله هاي تتكم بدوه اللي يسي تري. إما كواحد كان تيسدي أسس وعطي أسس وعطي إن شقالها ما لم تشرك ذي أي شقالة قرن يسهدان وقدر مدو كشر إن أنا شق ذي بان القرى هين. مركز سيستم إلا السمايو شق كستو القرى يو تتكا إن جاي نجم ذي هسي أي ده تتكي يو حوين برشد أسس ودح كلان إن شق كستو أي كم مقضى. sida dumar kaba loo yeesay jiray dumar ku imka shaqo kasta ay uga muuqdaan dalka waa in iyagana dawladda la taa lagu qasbo waa in lagu qasbo dawladda in sanad kasta la sameeyo xaflad iyaga u gaara oo dhigtooda ay ka sheekeyaan culumadii iyo salaadiintii iyo dadkii aqoonyahanka ahna ay ka doodaan sidaan arinta u dhameyn karnaa laakiin anigu wax kasta wax ii muhiimsan inagu waxaynu qaban karnaa laakiin iyaga laftoodu waa inay wax inala qabto waa iyaga dhibti dareemaya imka halkan waxa haydeen iyagu buuxsamaan لندن ولا قبل حسوما، أنا قوم ملفوق بنكي مي وحصلها عاو ماشني وا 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 بحسميس، لكن هذا أنا ورنا يقول دبتي بقى عن شيء جاهن قف قف مو يعني، دم الدري مكرر دبتي وين الحسوسية، أنا قوم حسوسنا هذا وين الحسوسية، الله جوا ده الله أول سقوي ماذا بدوني أنا كده راضي، سؤال شو قدم يسون ويديني واحد وين علوم هذا مو تكتين، أرنتها مكان هذا شن سلطان بات هاي سلطان أحمد، إن لما كده دبتي وين تعبتوا حتى هيبو تي ويسي. صلاة الدين تميدك قوي السلام عليكم وحا محاد عاي وحا كب في عن محال وحا الليلي يا رنتون وارنتان اينو بابنا دين الله ما انتو وضنو وحابا اللي قسم ايه السابان ايه السابان اها حل مكينيان لكن ديبتن حلك محا ارنتان لقا بيحكا وين وحوين علوما دا ان بدن وانو لحظة لني علوما دو وذات كير هذا الشيخ محمد علي قرله دور شير بمحاضرة كشيدي عشان ذي سبا كتب يهين الشيخ درير مروكه الله مالين ربضانا هبير ربضانا الشيخ عمر سو وحكاه الله برجع مالت له ذي نكل جوجو بحمر أيه كهلين وعويا مالت وحيد أجن هاي إما كان لبدي بلو صدح دي بلو ده ودي بيس ومالي لان صدح ده قولة قران قولة فلينتا إيه قولة شرع الدجينتا إيه قولة قرصوركا علومة ده أقويانة ده أحساب ده وحكو مسقول صناعين حير ليرا ده حير كا كفسيغا أي وحي را ده وحكو شرا قضب دين تكوري منايا قولي سكو هايستي إيميكا مدو صدح بلوضا أنا كاريما هنا لغوها يمين دين تكوري منين سويمان لان إن تاسو بقولو سنضوط أيوم بان لغوها يي قوضب قورا قولي لكفسيقا قوضب كابا كوشي روا هايد لبادي رالي سكاة أيا لغو سوقري كفسي معها مركابين السندي باتش نيسين sharcigu ka hor imanaya saddexda gola isku dhacay ilaa madaxweynaha saxay uu ka noqday culimada haddana timid oo wasaaradda uqafta timid
cid looma kala hadhin waranaka arrintan lagu hayo meena ka hor imaneen kitaabka sharciga ya waxa golayaashu isku raaceen marka waxaad arkaysaa halka aad daneenaysaa ama qalbigaaga niyadaad ku siinay qof weyn baa tahay in arrintan culumo siyaasiyiin dowlad ay raalkeen shir baan kaga qayb galay magaalada la yiraahdo Jabuuti shirka minority-ga loo qabtay markii minority-ga loo qabtay ayaa waxa ka soo qayb galay shareec baalki idaaja sangub halkan waxa joogay oo ka soo qayb galay Somaliland boobe waxa ka soo qoray Yusuf Shaacir waadugu arintii markii miiska la soo fadhiistay unbay ugu isku muuqdeen wadaarood iyo saaqbay sujuumaya sawagara markaa baan anigu ka dhaxlo dhageystabaan ay istilina wax kaloo dhan waa isku haysaan Soomaali hawiye daarood isaaq dalbaad isku haysaan siyaasad baad isku haysaan lacag baad isku haysaan wax qureed heshiis isku dooma midgaanimada ayada istaay ah wax wallahi wax kala qor wallahi war wax heshiis isku tiimaan aniga midgaanimada heshiis baad isku tiin siyaasad kala isku haysaan haday dal tahay haday xuduudo tahay haday tahay maamul inta was haysaan laakiin ka daarood iyo ka isaaq iyo ka hawiye inaan la iga guursan oon midgaanahay way heshiis bay ku yihiin marka haystiliina baan idhi marka waxa weeyaan taas waxaan u soo qaatay Soomaaliland intaas oo kacday Soomaaliland oo dhan golayaashi xeer ay ku leeyihiin xeerkaas kufsiga ayaa laga wada kacay anoo 200 sannadood kitaabka lagu gafiyay oo diinta lagu gafiyay wax walba lagu gafiyeyna dee cid isku raacdo ka hadasha ma jirto marka tayda raali baa laga yaaweeyaan culumo iyo caami waa laga sameeyey waxaynu yeelaynaa waa la badan yahay waxaan jeclahay in la soo gaabiyo in aada loo soo gaabiyan waxaan jeclahay maxamuud sheekh dalbar iyo hibo iyo maxamed xirsi xuseen maxaan ku rahay saciid saalax waxa weeye mid horta marag fur bay leedahay oo boqor axmed markuu yiri inankii la sheegaystay gabadha oromada ee lagu dhawaa magaca ee ay tiri abo magacaas muxuu yahay wuri nebi maxamed walaalayihiin calayhi salaatu wasalaam isagu waa ilhaam ilaahay carabkiisa ku riday waxaa laga yaabo isdifaacayo waxaa soo jirtay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la fadhiya maalin inuu yidhi waxaan u hiloobay laqad ishtaqtu ilaa ikhwaani walaalahay baan u hiloobay buuri asxaabtii way yaabeen umiyaan anagu walaalaha ahayn may idinku asxaabtiidii baati walaalahay waxa weeye ayniyo iman doona oon i arag oo mid waliba waxa uu hayo waxa ugu qabadan uu siisan lahaa jeclaan lahaa inuu siisto inuu arko wa ta aynu yani tahay inaanu ku dadaalno qofkan markaa yani qofkan hoos u eegayo ama yani xaqirayo horena waba tuu yani Boqor Ahmed xadiiska afka ugu dhaftay wuri yani xadiiski akafa almara isman an yaxqira akhahu almuslim qofka waxa dambi ugu filan iyo shar inuu hoos u eego ama quursado qof kale oo muslim oo walaalkiisa marka walaalahii uu sheegay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu yaraan qayb ka mid ah inaad quursanayso waa inaad intiga geliso taa markaad ku soconaysona inaad ogaato inaad dibayso adeedeynayso nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam waladiina yu'duuna allaha wa rasuulahu lahum cadaabun aliim dadkii uu ku tilmaamay walaalihii yani markaad gef iyo gabood falsidaas tan kalena waxa weeye inaynu gebigoonnaba aynaan caqliba ku soconayn jeermin annagoo joogno la yaraa baanu niman suudaana sheekaysan suudaan wuqooyi carabis xisaabinaya iyo koonfur la xisaabinaya afrikaan ayaa laysu hayay
marka cunsuriyadda baa laga hadlay anaguba waan walaalnay man cunsuriyadda oo maxaa yaad cunsuriyadaysan baa marka tan al xalaaqiin wal iskaafiyiin tii macharaha iyo maxaa kula ninka kabaa sameeyay nin tijaali loo jabay intuu saayay buri maxamuud cunsuriyadku ma mantiqiya cunsuriyaddiinu caqli iyo mabagasho logic maaha waayo baa wuxuu yidhi anagu ninka xalaaq ah ee timaha jaraa iyo iskaafi kabaa sameeya waa artist waa fanaan buri iyo fadhigaan uga kacnaa sidee tiin maalintaa waxaan ogaaday wax badan oo inaga maqan inuu jiro horumar hal lay gaadho kale la sameeyey kii ugu horreeyey horumarka ugu horreeyey sameeyey markaa tidhaahdo waa magacyo waa kan iyo kan midna waxa weeye de rashiid baa sheegay oo mujtamacu isbeddel buu u baahan yahay dowladu waa waxa ka qabtaan baa leedahay dowladu qaarkood gebigooduba fraction iyo decimal iska dhigan ummadii Soomaalida dowladu waa 4.5 yeah ummad baa 5 ah inta kalena waa mid baa 4.5 nus ah oo lagu qoray distoorkii wax lagu qaybsanayo oo dowladda xagee laga hadlaa dhagaha ay u furaneen waan sani waa kuwe marka waxa weeye horta in Ilaahay laga baqo salaada iyo soonka iyo xajka iyo waxan yani xasanad yani geysanayo intuba inay kaaga duuli karaan 6 sanood cibaadadeedii inay kaaga duuli karto inaad hoos u eegto maalin iska daaya daqiiqad qof ka mid ah yani umbadaas talabaad masaajidkii baa la soo wada gelaya xajkii baa la wada marayaa wax lagu kala duway ee meesha waa la soo wada eegyahay abal inaga qurx badan yahay mararka qaarkood xaggeynu u soconaa cunsuriyatukum ma mantiqiya buu ninkaas yiri waa caqli ma socoto horta Ilaahay caqligana haynoo socdiyo waa caqli aanu ku kala garanno waxaan aynu ku soconayno iyo waxaan aynu garanaysaa wadaa inuu yahay wixii wanaagsanaa iyo inuu yahay inu hadafnayo dhow kala marayno ta kalena waxa weeye sidaa uu yacni Cumar kala sheegay qof waliba inuu mowqif qaato ala xasab yani awoodiisu inta ay tahay marka waxba iman kara su'aal iyo waxaan weydiinaya ma jirto waayo yani qatabayana rushdi min alghay toosnaanti iyo qalluuci way kala qeexan yihiin way kala cad yihiin laakiin dee inaynu qalluuci oo aynu arki doono maye isku toosi doonay waa maraynaa iyada iska toosi doonte dee inaga socon mayso talabaad ilaahay ma ilaahay baa la khaymin karaa ilaahay wuu ina arkayaa waxa aynu ku jiro wuu arkayaa waxa aynu needa ku hayno wuu arkayaa waxa aynu maleegana wuu arkayaa sababta soomaaliyadu ruqcadda intaa la eg waa aan cid u dhaxayn isku wada aftahay isku wada tahay ay haddana madaxay ku dhahay walinagu eegaya ilaa halka la soxona u malayn maayo in wax badan oo aynu doonayno oo u hiloobayno aynu gaarayno ilaahay dawr tusana nagu soo aynagu soo to rido qalluucana qalluuca la haynoo tuso toosnaantana ilaahay toosnaanoo tuso wasalaamu calaykum waraxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حال كم وحكا دعضي شاك آذو غير بردن ودمان تين إنك غير يسيسي قلبي غير نروح ذي وحنا أنكو أقنهي وحنا معجسة بينو نقطو بغرق ينو شاكو كو بردن كو يعينانو غين مركان والك وحستو سو تاغي تحير وحن مغلي شري مركان يرا شاك إن idaa yaachu horta labaduba way saayido kuwan mid markii lagu yiri ko naajibay raad qadmuntii way oo meel habiyuhu ma aragtay kan cadaha ajibaatiin oo yagu naftoodu taa sutur waya marka in waxan maqli jiray laba nin oo walaal ah ayaa abowda dhalay sahan bay tageen abowda diray wuxuu reerka u soo saxmiya markay saraaceen ibadihii iyo ku asqoobeen ayayna waqti wada qasheen way cuneen labadii nin markii reeri intaan ku noqon buu waxay ku ballameen waan iska matajinaynaa markaynu tagno meel biyale sidii markay xaajadii cuneen buu midiida wuxuu war wixii waan cunay
مال ما كسور يجي شركي أنا يقشي وحبل ما قبنا كره سيدان كده إنه عدنا وشيء أنا عدنا وشيء مايو كي قلب سنا وحلو ولا الكي لبده كي وينا ما يادوك متلام بعد نقطة خلاص سنقول سمينا شغل اسكم لين مركا هكا سنتحير كسمي وحي أهد شيء كذا سخور سيقا إيا قبيالة دو قني عاد ماله وحكو قرابتا روحان لحين خبرة ذكره وكو قابي نفتيسا وانو قرس كحور نمو وحوانا قرس كحور نمو وانا قرس كحور نمو ها والله خبرة ذكره وكو قابي نفتيسا وانا قرس كحور نمو قيل الله هي كلينا قيل الله هي كلينا وبين قي حنون النبقي ملحين ووحي لهذين أضي باقرني يهوري لبويل أو قانقاري وقرشيي قويس كيسة يعني أستحميان قرمدو دجين لها لبدي ويل با قولك يا بهد قماتي بوقاتين ووحي قوب كسارين بالقرفة وقلق الله عبدن oo abaar iyo colaad looga qaxay oo abaar iyo colaad looga qaxay markii gaajay iyo raadun guriga qallalay iyo labadoodu isla qaateen inay naaf baqti iyo qashaan u qaybsadaan labadoodu dabadna socdaalkay halkiisii bay ka qaadeen waxay qar iyo buur ka dhacaanba qaboonada hore qacda waaga aroortii indhahoodu qabteen dhul qabow oo qaraabku ku badan yahay intay ku qabaameen qaar dhaqaydadka ay ku qaateen baa labada wiilkii qallafsanaa yidhi baqtiga aynu quudannay anigu waan ka qoomamooday adiguna waad ku qanacday sidaa awgeed wiilkayga iyo gabadhaadu qoysba noqon karaan qalbigaaga u sheeg qaabkaasay wuxuu dhaceene qowmiyadyahay soomaaliyeed qarnigan ilbaxa ee dayaxa qayb laga degay walaalkeen oon dhiig qudhannahay ee qoontii aan u geysanay waa inaan qoorta soo dhigannaa wabilaahi tawfiiq waya maxamed xirse runtiina boqorka iyo dhammaantiinba waa mahadsan tihiin cumar salaadna si gaar aad u mahadsan tahay ilaahay ha na tuso awooddeeda dadko dhan awooddoodana allah tuso awooddaada uu ku tusay midi waa faallo oo ruux kula sinjiya diin ah oo kula ah soomaali oo aan wax lagu sooci karo sinaba loo hayn oo waa sab weeyaan la yidhi laga santaagayo waa sawrac laynagu gartiyo dhaqan siloonaan soof daran habowga in aan qiil u daya saaka oo aan sidiqa daakiro laga sugi soof daran habowga dadkan odhanaya maaragtay beri bay sidan ahaayeen oo beri bay wax cuneen oo watan hibana diidee soof daran habowga inaan qiil u daya saaka oo aan sidiqa daakiro laga suginay qof kastaba sid baa lagu dhaliya tiro sagaalaade waxa saamigayga ah inaan kula sinaadaayo adna inaan sarreyn kaa aqbalo laga suginay taas waa mid hore ayay ahayd qadiima dhowritma jiray midda labaad su-aal weeye oo su-aashaad waxay dadka inteeda kule hadda halkantim waxaa laga yaabaa inay tahay intaas ee arrinta kaba danqatay ee ka gubatay de ilaahi naga dhigay ma la kulantay weli cid ama noqoto dee dadkaas culimo ama caamo ama aqoonyahan ama cid kalaba eh ama xildhibaan ama mas-uule cid ku qanacsan dadka takoorkeeda oo kuu qirata weli ma la kulanto ma jirtaa haddii aanad la kulmin weli munaafaqadu weyna jirta ma laga yaabo oo dadkoo dhamiba aynu markaa wada sheeganayna inaynaan shaqo ku lahayn beri kan nahay arrintan kan inagu ka nabad qabno kuwo kaloo aan la arkayn oo jin ahay ay takoor ka samaynaya marka hortawaad nooga sheeg haddii ay dadku ay sidayadan wada yihiin oo dhammaantood ay u arkaan arrintaa arrin xun markay adiga kula joogaan iyo markaan anagu wada joogno markaa waxbaa qaldan markaa taa bereshar gruubka samaynayso ayaan tala usoo jeedinaya ah dadka in la itixaamo oo in su-aalo itixaana la diyaariyo qof kastoo sheegto inaanu shaqo kulahayn hawsha bal la test laga qaado test lagu eegayo ee halka inta ku jirta mas-uuliyadda ku jirta inta ay leegta
waxa ficil qaaday madaxweynaha kililka sanad Cabdi Maxamed Umar ninkii magaxdan waanad ka war haysaan caalamka oo dhan media haye meel buu galeen inuu aroos ku sameeyay inuu Soomaali reer qurama ah reer walba jil walba isagu inta dumar soo kaxeeyay ama rag soo kaxeeyay ismuu dhisin oo xir laba wal oo isdoonaba waan isku dhisayaa guriyo siiyay xaflad buu dhigay uu soo dhaweeyay waan laga warhayaa arrintiisana anigu kaalin weyn baan ka qaatay oo waan la qabqaabinayay markii aan argeysa ku soo noqday ayaa odayaal reer argeysa ayaa yeedhay markaas ay ugu yiraahdeen maxaad u lahayd media u gelisay ninka madaxweynaha kililku wuxuu isku gooriyaajiyo reerihiina Gabooyaha oo waayo muna isku guuri maya waxaanu maqalnay oromay ahaayeen markaasaan idhi oo heedhe tan baaba ka wanaagsan 60 million oo oromaadan lasoo xididay maceeba 500 oo qof baaba tiine 60 million oo oromaadan maanta la xididay landheeraaban ahaye yaa marka wax weeyaan cid walba garowshiye ka bixinaysa laakiin wixii ficilka la yiraahdo baan jirin mid baan idiin sheegayaa rayiskan ma ogtahay afkun baa lagu dhudhuftaa waa rayis la waa sida rayis iska daay u rayis kooda waa ninka qura ee xukunkiisa socdo madaxweyne dhan ama boqor dhan ama nin walba oo dhan boo ninka amarka siina dhinaca u jeeso hoos u jeeso dhinaca kale dhe sare madaxa u taag sidaan dhe oda ninka madaxweyne aan lala hadli karin oda amarka siiya oda waa raisla raislu ceeb maaha laakiin waxa ceeba waa shaqo raisku wadarkiisaan maanta halka waa quruxda bini aadanka qof walo isqurxinayaaba inuu ma ogtahay waxa ceeba tikoorka in shaqa ninka shaqaysanay xalaala wax laga sheega ceeba laakiin rais ceeb maaha ninkaba tola ceeb maaha marka waxaan ku soo gabagabeynayaa su'aashaad weydiisay nin walba uu ka garaabaya adaa imika ka garaabaya laakiin adigaaga ka garaabaya tanifka su'aal adiga dib kugu soo celiyo haddaan ku yiraahdo inaan baan ku siinay kaaliga kursaan baa inaan si waxa laga yidhaahdaa dhufta dib u liqdid waan adiga garaabisa maanta ina waxaan dhibihiin marka nin walba uu adoo kale waa saaso marka Soomaali yer iyo weyn waa laga garaabaya marka arintaa la soo qaadin nin walba uu ka ilmeynaya nin walba wuxuu arkayna dulmi tahay laakiin waxa la doonayaa ficilkii cid fulisa fulintuun baa inaga maqan taana insha allahu tacaala waynu gaadhnaa wax weyna way isbedeleen oo deeshalaya maantaba lama sinna annaga qudhidaayduna wixii jirayna runta ka sheegnaa fiican marka Soomaali maanta way bislaatay dad badan oo garowshe ka bixinaya jira markaad imikaan sheegi dad badan oo ooyo ragii dumar laa jira oo arrintan ka xun deshale may dhici jirin laakiin maanta ficilka seenu sameyn lahaynu aynu ka wada tashanno oo aynu ka wada qaadno waa taas way isugu waa runtii laakiin kaliba waxa weeye qofku kali markuu yahay ku kalidii inuu talaabo qaado way adag tahay wixii waxa weeye waa arrin bulsheedo qofku isaga oo wixii ka xunoo diidan buu haddana marka la dhahday intaada ma siinaysaa ninka qoladaas ayuu haddana maagaya oo waxa weeye dib haddana ma ogin intayda siiya maxay isku bedelaya yidhi maan ku biiriyey yidhi caruurteedu maan ku biiriyey dadkii la takoorayay hadduu ku yidhaahdo isna waxaad ku tirahda garan maysa inaynu bulshada bedelaa baynu ubaahan taasina waxay u baahan tahay qorshayaal iyo dhaqdhaqaaq ballaadhan waxaa la yidhahda ma garanaysaa xarako ballaadhan oo halgamaysa oo dadka muxuu ahay qancinaysa oo tallaabo qaadaysa wax ku oolabay u baahan tahay waana laynaga sugayaa runtii siciid dadnaadaa ku xiga waxaanse idin ka rajaynayaa in ay idin aada u soo gaabisaan
waxa inoo haray oo barnaamijkiisaba inoo harayo faarax baan jeclaa inuu laba tixood inuu akhriyo waanu inoo akhriyaa laakiin haddii da waqtiga ka lumisaan weyn ku kala tagayna inagoo jeclaa dhegeysa rashiid waa mahadsan yahay caawa wuu igolaaday intaan wuxuu ka sii baqayaa inaan dheereeyo oo badiyo oo maayo waxa kan oo la yiri waxa kan oo la yiri oo caawa anigu u risbond garayn maayo waxaan kusoo dhex jiray muddo mana sheeganayo heerarka aan ka gaadhay oo ii noo suuragalay keligii meeshii waxaan idiin sheegayaa mar haddaan la soo qaadqaadin erey midi waa wargelin sideeda waa kusoo qaadqaadayaa waxaan leeyahay oo ah waxaan joogaa waddan kale oo aan kan ahayn baan ka imiaaan ka imi meesha abaabul mawduuca hadal haysaan muddo iminka sagaashan iyo sideedii ka hor dhaqdhaqaaqa noocaasoo bilaabmay oo quursidiid la yidhaahdo baa nooga aloosan hibo isku magaalaanu nahay waxa aanu kambeynadii aanu kasoo qabanay iyada joogtay oo marar badan ma rabo inaan ku noqdo laba wax inay wax ka jiraan waxa weeye stageka aan u malaynaayo la gaadho maasha allah boqorku wuu soo hadal qaado hadda guubaabada waa la dhaafay hadda wacyigelinta waa la dhaafay hadda taabashada qaadista ma dhammaynaayo caawoo dhan oo tii uu ka baqaayay baa noqonayaa haddaan idiin sheego inta waxaan goobjoog uga soo ahaa taariikhdaha lagu xusub dadka maya maya waxba ma sheegsheegayo laba waxbaa iigu tusaale ahoo waxaanu xusaynaa dad kale baan anigu in fagaare lagaga hadlay si u furaato ee meelaha ay noqoto waxaanu u calaamadinaa oo ay soomaalida gaadho nin magaciisa la yidhaahdo maxamed cabdulaahi mana taqaani dalmar hadduu garto waa ka warhayay malaa xukunkiisa kumuu soo gaadhin b b c london ninka bilaabay barnaamijka sidaa adduunka ugu baaho la yidhaahdo quudhsigu qeyl ma leeyahay dabeedna ururka anagu quursidiid iyo mid kaleo si kale loo yidhaahdo marka af ingiriisi laga dhigo waxaan idiin sheegaya xusuusinayaa xanuunka aad isgaadhsiinaysaan waxaan laba waxaan kala kulmay hawsha inta yaraan ku jiray labada wax labada extreemba ninkii beelaha qeyb ka mida jiray wuxuu yiri war maxaa horta kaana soo dhex geliya oo adigood wuxu qabata waxaan u gashaayo erey uu yiri garaadku ayaa aftii boqorku ayaa aftii ii noqday oo boqorku oo intii uu yiri oo u hiili walaalkaa hadduu wax dulmiyayo haddii la dulmiyayo anigu adigaba haddaanan kuu hadlayn kuwa aad xejinayso oo daalimka ah baan u hiilinayaa bal sidaaba kasoo qaado kuwayga aan qirayo inaan wax dulanay oo daalinka ah in aan dulmiga kasoo celiyo kuwaasaan u hiilinaya haddaanan kuwo kale wax tarin wuxuu yiri maalintaa mid bay kasoo horbaxo oo adigu maxaa waa isla ninkiibuu ahaa oo muddo kale markaan uxudna wuxuu yiri erig kaluu isticmaalayseen caawa wariyaa adigu weligaa midgaan ma noqotay maxaad ka ogtahay waxaan ku yiri haa haddaan ahay maxaa dhacay kasuu saa ii eegay waxaan yiri war qof madow baan ahay oo muslina baan ahay oo meel jooga waddan caddaan oo dabadeed ayaan joogaa miyaanan hadda iyaga midgaan u ahayn wuu iga noqday imika waxyaabaha waa la yaaba waxaa laga yaabaa na garansiiyaa in uu qurbaha qof weliba uu ku noqday quursiyoobay la kasoo tegay oo waxaan xusuusinayaa haddana ma hadda extreemka kale ma rabin inaan kuwaasoo dhan ku noqdee hawl aan wax ka galo oo iigu taageero iyo mahadnaq badan baan arkay
miya weligaa aragteen dad intay aan kaa warhayn oo ku oqoon oo intay meel fadhiisteen oo shir qabteen oo dhulka joogaan oo dadka barnaamijyada bilaabay oo meel heblaayo jooga oo siday ugu mahadnaqayaan iyo waxay waxbay qabteen moodaya oo magacaaga sheeg-sheegaya oo kuugu ducaynaya ummaddayda Soomaaliyeed oo waxyaabo inaan u orordo cidda quroo aan ka maqlay bay ahay actions badan oo aad aragtaan oo kuwa kaajabuuti ka dhacayay waa anagu aan weligayo boqorka kulmin dad kale si aanu kulanay waxaasi ma sheegayo mid walba waxa kaajabuuti ka dhacaya qofka u bilaabay oo la tegay oo si kale u codsaday oo layga soo diray meesha aan joogo warhayeennimada intaan ka ogeyn laba waxaad halka la iska weydiiyo boqorka la weydiiyey inta wadaaga isku xidhka culimada diinta ay telephone conferences iyo baahintiisa aanu kooskaranay way qaybin badan rag ka mid ah qaar magacaabay ayaa ka qayb qaatay waxaan arkay inta suldaan iyo garaad iyo dadka wax sheeganaya oo dhaqanka kan in waxa kan haduu dhaqan yahay iyaguna dhaqanka ka mas-uul yihiin waxa ay ka qabanayaan isku xidhkooda oo conferences ka qayb galayna waxaa kooskareeyey waxa iminka waa halki halki waa tilmaanti pressure group-ka iyo magacaba pressure barkadaayo dadka wuursidiidka ah balladhanka waxbaa noo asaasan meeshaan ka hadlayaa waa Minnesota asaas xoog badan baanu tirsanaynaa inaanu leenahay ciddii wax qabadka dhabta ah maanta u taagan waa ku biiraynaa raadad badan iyo asaas dhigna waa soo yeelay oo waa haynaa waxyaaba ama cilmi baaris waxyaabaha ku saabsan ama yeelitaan bilow oo aanu ku daba taagannahay ciddii nagu hogaaminaysa waa mahadsantii barnaamij gaara mawduuciisaasoo kaletay in la siiya ayuu istaahilayo si wanaagsan looga gudbo loo maalo waqtiguuna daba wayna eryayaaye waxaad yeelaysaan aad igu soo gaabiya soo socdo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati mudane iyo marwooyinba anigoo ah Xuseen Maxamed Xasan ahna jahliyadda UK diaspora waxa aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida sharaftii bogaadinta leh oo caawa munaasibadan taariikhiga ah u soo qaban qaabiseen hambalyo ayaan idin leeyahay waxaan kaloon jeclahay boqorka imaanshihiisa iyo odayaasha kasoo shaqeeyay iyagana waxaan leeyahay kusoo dhawaada London aad iyo aad baad u mahadsantihiin kaliya waxaan isku istaagay inaan wax yaro taariikha one second ka sheekeeyo oo ah anu waxaan u soo taagnaa amba aan research kusoo sameeyey nin la yidhaahdo magaciisa Cabdikariin Shabash inaan maqasheen mooyaan ninkaasi wuxuu ahaa liirarkii oo Gabooyaha oo markaa Waqooyi kasoo halgamayay xisbiga Cirsinkayeel ayuu madax ka ahaa marka ninkaas wuxuu uu ka gadisnaa xisbiyada waqtiga joogay waxa ka koobnaayeen at least 16 xisbi bay ahaayeen oo kasoo jeeday magaalada Hargeysa ay ka halgami jireen marka oo adigu guud ahaan 400 bay ahaa ilaa 800 bay ahaayeen Soomaali oo dhan laakiin iyagu Waqooyinta ka halgamaysay 12 bi gaariyan dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid walba la yidhi bal soo eega waxay ka hadlayaan iyo mishinkooda statementka waxa ay shacabiga u bandhigayaan bal soo sheega niman aqoonyahanna aba markaa analyze kusoo sameeyey marka wixii oo markii la soo wada eegay dhammaantood waxay wada aloosayeen dagaal iyo reer hebel anaga ka badan iyo soo dhigay shirdoon sida dhibicda rawdi waxyaabo noocaas isagu marka Cabdikariin Shabash oo isagu kasoo jeeda Gabooyaha wuxuu ka hadlayay waxyaabo saddex qodob oo muhiim ah mid wuxuu ahaa shaqo abuur uu dalkiisa u abuurayo midna wuxuu kaloo ka hadlayay biyo la'aan marka jirtay dalka
oo laha baliga daami baan idin qodiya marka hadaladiisu waxa hayaan wuxuu yidhi mid go idimo oran ayay buuido qasabada dahaba nafka idin gelin ee war arki doontaan waxa qabta marka say maxaad noo qabanaysaa marka suu yidhi waxaan idin dhisayaa hangaro aad ku sameeysaan biraha waxaan idin sameynayaa meel aad kabaha ku qodaan oo akabihiina ku sameeysaan dabeedna markuu intaa yidhi isagii muu soo bixin waa la qabtay xadhigii waa laga dhaafay waxa lagu tuuray boosta ay wax mar ka shaqeyn jiray ha boosta xamar buu ka shaqeyn jiray markii dambe anigu markaa hadalkii aan wayan xusuusnaa waxa markaa aniga la iga dhigay gobolka Waqooyi Galbeed baan waxaan u ahaa iskaashatooyinka development-ka bangiga iyo iskaashatooyinka ninka ka shaqeyn markaa 1980 waxaan doonayaa isku filnaansho gaarsiisa Waqooyi dabeedna iyagii baan u yeeray waxaan u sameeyay iskaashatooyin bangigan aan uga sameeyo inaan lacag laga siiyo oo dabeedna ay development sameeyaan oo ay qaataan anuu halka maray markaa ninka la yeeray waxa laygu yidhi adiga xamar baa ku baahan Waqooyi baad ku qaldantay marka xamar ba marka aniga leeyahay marka ay ugu dambeysay laakiin imika adiga waxaan kuu sheegayaa horto cadaadiskan aad sheegaysid waxna idinka is cadaadiyay oo idinka ayaa aaminsan waxaan ee niyadda ka diyaar garo waxaan inaad ka bixi karto oo dadkaagu ay mishinkoodu ay ka bixi karaan horta niyadda ka diyaar garo the second waxaad kaloo niyaddaada gelisaa Waqooyi waxaa jirtay maalin ay dadka reer Waqooyiga Hargeysa jooga ay dooranayeen nin Gabooye ka soo jeeda oo Suuriya oo calanka ninkii soo qaaday marka ninkaasi foodka ugu reeyay marka campaignka waqtigaasi kaalintaasna way ka soo galay waxa kaloo jirtay maalin aan loo ogoleyn dadka Hargeysa imika ka taliya aan Hargeysa loo ogoleyn iskuulada ka dhigta idinka kaliya la idin ogolaa oo iskuulka daami la idin dhisa dadka kalena la oolin jiray intaasoo masaafo ha u soo dhawaanin Hargeysa marka chaaniskaasi idinka lahaa waxa kaloo yaad lahaydeen oo dadka kale lahayn subsidize ayna dadka kale anagu waxaan dadkii Hargeysa ku dhashay maana lahayn subsidize ay idinku waa lahaydeen waxa la idin siin jiray maxaa la meel loogu talagalay raisayada oo idinka gaar idin ahayn dadka kale aan laga kireen jirin waxa lahaydeen meelo kale oo la yiraahdo kabahaad ku sameen jirteen marka waxaas opportunity dawladdi ka horeysay siyaad barawey idin sameysay ese laakiin si imba waxa loo baahan inaad daba taagnaataan oo wixii ni soo cashataan oo arinta kale oo aan aad iyo aad uga xumahay waxa weeye hal qodob ayaa Soomaali oo dhan dabig uga gashay oo ah la yiri nin midkaani geel ma lahaan karo hawa dhacdo oo geel laga qaadi jiray baan anuu markaasan ogaaday ha geel ay cid xoog loo baahaysan jirtay ha cidii qabiil lahun ba geel lahaan jirtay marka geel ma loo ogolaan jirin iyaguna ma iibsan jirin shan iyo laba timbaro shan iyo tan rais ingiriiski baa noo sameeyay qof walow reer Hargeysa baan u garanayaa raisin yar yar bay ahaayeen isaguna u garanaya oo kaafka ku dhuftay wuxuuna yiri markaad iska bixisaan lacagta idinkaa leh shan iyo labaatankii markii imika ay soo gashay SNM waddanka la sameeyey dib loogu soo noqday ee dowladdu duntay shan iyo labaatankii rais waan laga qaaday waxayna ahaayeen waxna laga qaaday hangaradii ma garanaysaa station police-ka u dhowaa ee kaba aan ku toli jirnay curaamin baa la geliyay waxaan laga qaaday deegaanada ayadii oo dhan daami oo dhan kala bodho bodh baan laga qaaday soomaad garan cid aan soo gelin naga maqan dadkii reer Hargeysa naga qaaday ma fahantay marka anigu dhageyso in dib ay ka dhacday Soomaaliya Somaliland intaba waan aqoonsanay laakiin dib aniga ii gaara haddii mid laga qaado laba laga qaado saddex laga qaado okay laakiin ummaddan oo la doonin la dabar jaro oo hantidoodii laga wada qaadayo oo eeg dagaalo way ka dhaceen dagaaladii dowladdiis markay burburtay anigu waxaan u qaxnay xamar waxaan hadar u qaxnay Itoobiya ilaa Suudaan baan u qaxay laakiin nin walba meeshii uu ku dhashay meel aan ma qabanayso nin walba dadku way istileen haddana markii wadanka soo galay dib baa la isku dilay laakiin waxa weeyaan ummaddan oo waddankii ay ku dhaqaneed ay ku deegaan ahayd iyag la tilmaamsaday okay a soo yar gaabi anuu mid kaluun baan kugu biirinayaa oo anuu aan raacaya as diaspora
waxa weeyaan hadii ay anagu hadda caawa waxaan kula duubanahay in dadku la sinnaadaan waa koow to qodobka labaad waxaan kala on jecelnahay hadii aan ila hadda jirin in constitution ka Soomaaliya lagu qoray dadka in la xaqiro oo aanay wali written form ka soo bixin meelaha dadka deegaanada oo leey dadka halato kooro wax facts aanay ila hadda aynaan haynin waxa ila tahay in aan kula duubnaano oo sidii dadkaaga uga dhaadhicin lahayd inaad sinnaan ay meeshii jirto oo aan cid ku xaqin adigu waxa is xaqirin wax cid ku xaqiri kartaa ma jirto meelhii ay lahaayeen ee wax ku qabsan jireen ee laga qaaday waqti kasta ha laga qaaday wax uu bay ku xiran tahay in laga qaaday uu baa muhiim ah laakiin sababta looga qaaday iyo yaa ka qaaday markii dalka la soo galay burbur baa dhacay lawlessness baa dhacday sharci darro dhacday fawdo dhacday xaaladda fawdada ahina waxay keentaa taasoo kale soomaad garan in la isboobo oo dacidii laga xukroon yahay meeshii lahayd laga qaaday haddii aan markaas marka ay dowladnimo timaadee loo u yimaado aan mar dambe wixii la salixin oo aan lagu noqon de waxay noqonaysaa way iska sii soconaysaa hadda waaba ku siinaya halkaaba ku siinaya bal guurkii iyo waxaas ha iskaba dambeeyo ha iska joogay heerdhe kuwa uma duudinee waxaan u duudinaa waagii barya waxaan maqalnaa yur midowga yurub intaasoo dhaqaaluhu Somaliland siiyey soomaad garab midowga yurub wuxuu dhisayaa laamiyiyo mashaariic iyo maxay buu dhisayaa soomaad garab bal qodhiin iyo xeradii hargeysaydu wada tagtiine bal nin walooba intaas saacad waqtigaaga ka goysi bal xaafada daami la yidhaahdo soo dhex mara soomaad garab biyo ma laha iskuulladana waa kii sheegayay Boqor soomaad garab laami ma laha wax walba ma laha hadda waxaan ku talinaa anagu war hal layna xidhxidhe ee axmed dagax iyo macalin haaruun iyo nimanka maayarka samaystay eedhe sidoodii maayar u samaysto ku dhawaaqa hallayniga meeshaba hallayniga waaye meeshaba dewa ma habeen cabba nala duubaya nin raadaamiya maayar samaystay ha aynu ku dhimanataa cashuur inan dowladda siinin soomaad garan ya intiinana waxaad gudbisiyeen anigu waan iniga codsanaya bal inaad daami tagtiino bal waddanka waxa ka socda iyo xaafadaha waxa ka socda iyo hay-adihii iyo wasaaradaha waxa ka socda hadday shaqaale noqoto hadday maxay noqoto bal isku hadal qoomiyadda iyo qoomiyadaha waddanka wada degan bal hadday isku eega ya isku eega oo nin walba mas-uul baa ka saaranay eedhe guurkan iyo waxani waa saleelo kowdhe noloshana ilaahay baa haya oo bixiya eeg ismaacilow ka yara baxo waxa weeyaan wadda qadiyadeeda Soomaaliland ma khuseyso war Soomaaliland baa anaga la khuseyso maya ku dhalatay amarna ma rabno meel kalena ma rabno hargeysa kuna khuseysa hargeysayna wax ku yeelana weeya ismaacilow waa tiri skowde waxaa dareemaysana waan kula dareemaynaa haddaad qof islaama ama qof muwaadin kula ah haddii aad sharci darro aad ku jiraysood aqbasho adigana iyadu waa kugu jidoobaysa hadii aanay ifka eedhe ciqaabteedu kugu igu dhicin eedhe tii aakhro ayaa taalla oo dadkan ku dhacaysa arrinkana waa taasoo kale wad innaga ayuu ina sugayaaye iyagoo qura sugi maayo gabadhaasaan siinay deetana adiga Boqor Ahmed Iman Warsame waxaan ku leeyahay thank you very much waxyaalo badan oo naga maqnaaba caawa noo sheegtay oo waliba khusuusan aniga maqnaa amka waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsantahay number two waxaad tiri waddanka Soomaaliland oo Soomaaliya idinkaa lahaa marka ma haysa wax evidence ah oo the history oo qoran marka hadda aad ugu leedahay damkaanu waxnaay foranoso marka we have to win a day iska ururinayeen adig ku diibnaa talada wax kasood ugu sarreysid ood ka noqotay Boqorkii taas waa taa talabaadna maanta waxaan kaa maqlay dee horta qaladaan fahmin lakiisa cabasho badan
oo de waxyaalo badan oo lagu sameeyay waxyaalahaasina de waxyaalo aanu ka xumaanay laakiin se waxa la yiri charity starts at home marka adigu beesha u tahay boqorka ma ku noqotay ma isku noqoteen ma isweydiiseen maxaa qaldan haddaa intaas oo dhan usoo halgamiseen maxaan idhaahaa dee your rights maxaa idinka qaldan oo idinku intaa isku noqoteen ma soo tashateen oo ma tiraahdeen maxaa idinku qaldan dib ma isku eegteen marka haddaa annakiina wax noola timaadaan waayo haddaana dadkii wax ula tigin dee dadkii dad iska fafadhiya weyaan iyaga aanay baahi haynin oo wax ka maqnaan aanay jirin marka marka wax ula timaadid baa lagula eegaa markaan waxaan jeclaan lahayn at least wax idinku horta dib isku noqotaan oo idinku is eegtaan oo sidii inay taatiiri waxay hadaa kan imika inay buuxsanto ayaa oo aad timaadaan laakiinse laga yaaba inay imika dee aada ugu yartihiin oon dadoon idinka imanin marka taas udheeda waana dib u eegtado straib maxaa inaga qaldan waay aad adugu kaligaa u timiday anba afar qof ka yimaadeen amba shan qof ka yimaadeen ood isweydiisaan dib isugu noqotaan markaan maya yala tahaynaad xamo waxaanadeer ad soomaaliya waan leenahay degmaan waxa la yidhi dhibtan xageedintu waxaanu yidhi de soomaaliya dadkii loogu yimid oo de waxaas imika u isbedelen oo imika hadalkama jooga soomaaliyaale soomaad garaan midda kale lumaynan baa tahay mise hooyo hadday habla leedahay anaka dhibtan haystaadeer oo kolley dadka wadanka ku koray baa tahay dhibtan ka hadlino iyo dhibta kaleba fahmeen inku ma isku noqoteen dhibtan ka hadlin adeer waxa weeyaan imika af soomaaliya baan ku hadlinaa dad muslimaanlay dad soomaaliyaa nahay matalan inanad dhashay oo kale ama inanad dhashay hadduu inantayda soo doono ayaa laleeyay isma guursan karaan isma geeyaan isma ma wada noolaan karaan dhibta ugu weyn aynu ku hadlinaa waa intaa soomaad garan marka waxa weeyaan dee dad xaggan ku koray baatin adu imika arrinta waad la yaaban tahay waa dhibtan uu sheeganaya maxay tahay maxaa ka maqan waa kan iska moog tahay marka waxa weeyaan oonu ka hadlinaa un dad wada walaalaabaynu nahay diintaynu walaalo ku nahay dhaqankaba walaalo ku nahay afkaynu walaalo ku nahay waxba isma dheerine sida ummadda kale isku dhexgeliso sida ummadda kale u xidiidiso sida ummadda kale ayaa anaka moog tahay cunuqabateenna laga saaray marka cunuqabateentana laga qaada baanu leenahay wax kale ma adeer adeer waxaa noo qorsheysan baan kuu sheegayaa soomaali maanta halka ay marayso waanu arkinaa dhibteedii ayaaba iyagubaaba moog tahay anakaba intaynana soo gaadhin iyagiibaa moog tahay maanta meel walba dhib ka taagan tahay dowladnimadeenii baa baabaaday jiritaankii soomaaliyeed iyo karaamadii baa baabaaday meel walba soomaali dee socmadeeda xalkan ku taagan waan garanahay maanta anaku waxbaan ku tashanay dhallinyarada ayada wixii jaamacada ka soo baxay baanu yidhi intan hindiya tagna keerla meesha la yidhaha muslimiinta ah konton hablood oo wada dhakhtarada ah oo wada injineera ah oo wada mihindisiina oo wada macalimiin intaa soo kaxaystaan mar qurad airbordka hargeysa kasoo dejiyay kontan timo dhaadheer oo muslimiina dhakhtarada qabsada macalinnimada qabsada injineernimada qabsada caruurta idiin dhalaana iyagaa moog tahay master midha kasoo ka dhigi doono oo jaamacada ka soo saari doona qorshahooda way noo qorsheysan tahay soomaali ay yidhaahdaan hindiyey kuwardi guursada waa midige ya qorshaha noo yaalaadeer odda waa kaa soomaad garan soomaalina waxaan leenahay allah u gargaaro anakana xaqayga allaha tuso gabadhani garab taagan cashinul maxamuud baa la yidhaahdaa barasho wanaagsan maanse yarba horta marka hore noogu furi doontaa anigu warkan ku fiicanaha iyaduna waxaa waaye hal abuurkii ku fiican tahay marka waa kala horeynaynaa bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa wixii la odhan lahaa waa la yidhi waxa inala gudboon action anigu horta jabhadee iska diyaar baan u ahaa dee wax kale ma jiro wallah diyaar ban waa idraacay haddaa jabhadaysaan in gaba yaroo in yara baan aan tiriyey baan in yar maxaa yeeday tudcu yar ka odhanaya
Soomaali guniyo waa gobiyo kala gurkaad sheegtay gadmadoobahaad ciishay iyo gabanada dooxday gambooleyda aad baaxsatay iyo gurintirkaad reebtay gaashaantimaha guur beelay waa gumara ku taale odayada nafsiga soo galay wali ku gaashaaman guntintay xireen baan rabaa inaynu goyno Soomaan sheegin aanna waxaan rabaa maxamed xirse abdibaashe haday wuxuu soo bandhigay su'aalo daba dhigay wuxuu yiri ma aragtay adinku ma aragtay hadhuuna jawaabi waxay noqdeen garaawsho markasta waa la hayaa laakiin ficil baa maqa su'aalo way badan yihiin boqorka waxa la yiri adinku horta isku noqotaan dadkii kale waxa la yiri adinku kaalay soo bax oo wax qabta laakiin mid baa meesha taala aan loo baahan yahay in la fiiriyo psychology-ga cilmi ahaan waxa waaye hadeertan tusaana in tusaya wadankii al-shabaab dhanka Soomaaliya al-shabaab baa meelo badan wax ka qasta weligeed bay dadku raacayso meelahay joogtay hadda xoogaa way weeqday hadda waxaad arkaysaa marka macawisle ciidan isu bixiyay oo leh dawladdu hana taageerto waxaan nahay anagu ma qaadan karno gabdheheeniyo la dilayo ma qaadan karno ilmaheeniyo keenna la leeyahay waxaad isweydiisaan laba sano ka hor xagee jireen gabdhahaas waa la qaadanayay waa la kufsanayay wiilashana waa la qalayay xagee jireen damiirka hadda soo bixiyo muxuu yahay oo inshaalla soo bixinen sababta aan idiin sheegaya maanta waxay heleen garab waxa u muuqatay inay garab heli karaan shalay laakiin hadduu hadlo waa la dilayay marka inta la wada dhiman lahaa waa rimaysada war ka har meesha ahayd waxa ka haray ahayd marka gabadha hadii la dilo aabaha noolaado hooyo hadii la dilo iyayaha noolaatay sheekadu ahayd laakiin markaad garab hesho damiirkaagii wuu yaalaa laakiin hadaa dhimanaysid nalarka waa la iska duwaa baa la yiri ya sheekadu waxay taagan tahay qofkii wax qaban lahayd wuxuu ku joogaa haddaan anigu qabto anigay ubadkayga isla go'eyna kaligay wax ma qaban karo haddaa ku dhiirado waxba iima qaban kartid adiguna ay wada dhibanayd ana dhibkiiban kula soo gelayaa marka xaqiiqdu waxay tahay garab aan isu noqono garab hadii la helo cadawgu baxayaa waana la soo baxayaa waa mahadsantihiin